وحن لها هاي لقب الابان ما انت انما متلو اللي بعنا انه ما احا وان كرر اللي جلينينا دباطات دنبه او سوكر ديه ما انت وكاني وان نكرر اللي جلينينا وانا نكوغو يلين دو ناتا لباد عدك دورشادة ان حسبك كل ميه ساعة ما انت لقب الابان ان جوغنو دولت دو حيكو درنا دي كتلا لكن عدكي ريد العثمان ايتكو فرده داي ان كسيني انا كرسوني وان كالا نقول qaar kamid ah odayaasha uqaasha dhalinyarada iyo qoyanka kala duwan ee beesha uu ka soo jeedo xildhibaan maxamed xuseen meedan ayaa waxay maanta raali gelin ka bixiyeen hadal dhawaan ka soo yeeray xildhibaanka iyaguna raali gelintaasi siiyay barasaabka gobolka awdal iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadiisa waxayna sheegeen shirkeenan jaraa'id oo daaran een hadal gafa oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolka awdal bara saabka oo ku aflagaadeeyay xildhibaankii aanu dooranay in xisbiga kulmiye uu dooranay ka dooranay ee la yiraahdo maxamed xuseen meydane naaneystiisa gobolka awda looga yaqaanina ay tahay xildhibaan basadiir waxaan ka raali gelinaynaa madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka awda ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmanay ee u dooranay waxaan leeyahay oo reeduub leeyahay xildhibaan maxamed xuseen meedhan wuxuu garan waayay wixii reeduub u doortay waxaan u dooranay inuu noqdo xaliga reeduub iyo isku xidha dawladda jirta ee kulmiye oo hoggaamiyo uu garan waayay wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanadii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo reedudub oo maalintu hadlaba ula soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan naga mutaysan munaasibkayga aan ahayn lanaga dhegayn waa mide waxaan ka raali gelinaynaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaaha gobolka awdal Xasan Daahir Xadi abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi maxamed xuseen meedhale oo ku hadlaya codka reedudub haddii uu intaas oo dhiba geystay albaabadii ay ahayd inuu noo dhexeeyo garaacana uu naga xidhay wuxuu u qaatay inaan u doorano inuu madaxweynaha maalin walba caayo dawladda oo isku kaaya diro beel geydana ma nihina kuwii Soomaaliland dhisay baan kow kana sidaa darteed wax badan baan adkaysanay waanu adkaysan weynay hadal iyo wuxu sheeg hoos iyo korba waa loogu qaaday uu qabsoomi waayay inaan kayagii dee inaan kaaga qabsoomi waayay ilmahaagii aad dhashay oo qabsoomi waayay hoosu ooy inaan raali gelin ka bixino wixii uu geystay isagana xasaanada uu ku kibreeyo ee uu annagana nagaga fogeeyey maamulka inaan kala noqono iyaan haddaan reeduubnahay gaaraanay xildhibaankii maxamed xuseen meydhane ee ay dooranay ilaa golihii deegaanka meeyarnimadiisii xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga kulmiye dhammaan wuxuu khaayimay beeshii reeduub ee dooratay xisbigii aanu dooranay iyo ujeedooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay uu iibsaday hungur yar buu siistay sidaa darteed waxa kaloo ka daran dib dagaal saxaafadeed iyo tugacmeedba uu nala galay waxa kaloo ka daran waxaan ka soo tigsii weynay waxa la wixii baaha ahaa intaan dooranay ku hagaagin ummaddii dooratay laba jeer baan soo guray diiwaangelintii kaar qaybintii dadka iyagii shaqaynayuunba bixiyey intii lagu qoray uu diiday wuxuu kala garab maray xisbigii aan u dooranay ee reerku taageersana mabdi'iyanna uu khaayimay sidaa darteed waa khaayin alqoom waxa la isla gartay in xilkii lagala noqdo awna lana matelin.
سيدا درتيد وحن لها هاي لغا بلابا ما أنت نما متلو اللي بعنا نوما أها أفكي يغانا كما هذلك كوب يصدن كيو دير الله ساري بانا أنوكو إنا يكالا ساران ريدو وان بيان قادنا نوعي هاي حس بيو كل مية باي هاي وي جيران نمان أقو يهانينا أو كا أقوان بادن أو كا كرتب بادن أو ما أنت شوكو كوان ريال قلين بانو ديريا أرماني تيكا ريبني ورتو كما أنا قادنا أقوان كما أنا قادنا حسبي قاكل مياه هاي وحان قادن لي أيها هاي بل سوى حد عدي ماني تي كويت با إنو حسبي قاكل مياه سكي قال لي حضو أيها دعو وعن لي هاي ريد زواوين دا ينكاس دي حسانة دا وحا اسكالي قولها اسكالي منا قلسة كالسوني دا اسكالي نو كالسوني دي وان نو كالان نو قلن لي اكي آفر تكون او كسو بحينا او كنت تقيم ياشنا وينو كلن نخن إن بذن بان كاور وريقني سلام عليكم إذا الله عدي عد حلبانو نقن ايسو أيادو نقن بالويتي دوذب عسبان نبت قل يكوت هدي مقعيسا أن كن نقضا أو إن أن كن شاك وابا صدير ما هنا ورواكب شيطان وين إنما يروا حقر يو واكب شيطان قولا هنا يونا عبين قولا هنا هكتا شضا ريدزنا وكتا شضا حسبي كل marka koobaad waxaan ku raali gelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay madaxweyne maalintii aan dooranay ninka meeshii ha buuxiyaan lahayn iyo maskabkii dawladda adkaashiina lahayn iyo in dawladda meel ha u buuxiyo intii aan lahayn intaba markii uu meeshii ka leexday waanu suuxnay laakiin markaad bada saabka imiga gobolka u magacowday oo jufadeeda noqday baan baraarugnay sida darteed waan ka raali gelinaynaa dhibaatada dambe ee uu soo kordhiyay maanta oo keenay waan ka raali gelinaynaa waxaanu kugu yeelin doonaa talabaad codka doorashada ee xisbiga kulmiye ayaanu kugu yeelin doonaa waqtigeedo xaga dambana waad ka arki doontaa bada saabka gobolkana waxaan leeyahay kullay wiil hadii aad dhashu kugu dhaadan waa dhabta la iska saare waa la dhaadhiciya waa wiilkii aad adigu abuurtay anaguna aan kula abuuray ilaahay inta ka saqaysay ilaahay qofka uu abuuray laakiin sabuur muusabudina aad erkeenaa baa oran jiray is abuuritaankii meel ha gaarakee la id weeyaanay adigana intaan halka ka nidi ha ku deeqdo adigana waanu ka raali gelinaynaa waxaanu ka bixinaynaa raali gelin heer madaxweyne ilaa heer barasaab hadalladii dhacay ee islaafka aha ee xildhibaanka ka soo yeeray iyo ku bixinay raali gelin waxaan leenahay xildhibaanka dadkan fadhiya halkan waa dadkii adiga sumcada iyo sharafta iyo qiimaha aad maanta ku dhex leedahay dawladda Soomaaliland waa dadkii iska lahaa ee qaybta koobaad kala ha weeye waxaan leeyahay isaga gaar ahaan hadii aad tahay xildhibaan bulshadiisa xeerinaya sida ugu dhaqsaha badan oo aanan muddo loo qabanayn oo saacada inaad tolka ugu maadana xildhibaan waxa weeye taladaada gelin baa lagu soo jiray shangoor lagugu ceshay tolka uu ku cagaagay uu ku haraaday uu ku haraaday farta ku murxday mar walaal iyo madaxweyne iyo madaxweyne intaba waa lagu soo daalay iyo madax intii kaba lagu soo daalay kasbigii lagu kasbaday waa ka dhacday inaad ku dee wixii lagu dhiibay ee halka lagu gaarsiinay inaad tolka kula soo jeesato maahay tolka inaad kula soo jeesato oo ku layso oo xabadii lagu dhiibay adigoo ee lagu dhiibay inaad kasbi lagaa kasbado oo talka meel u joogto hay ahay haddaad kula soo noqotay oo kula soo noqotay waxaan anakuna garanay inaan kalsoonidii kala noqonay anakuna maanta ujeedadaydu waxa weeyaan meeshaan isugu imannay waa raali gelin
apologize marka ugu horeysan seenayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bar saabka gobolka awdal madaxweyne Muuse Biixi raali weyn naga ahaado bar saabkuna raali ahaado waayo waxa baan ka ogeysanay ninkan hadaan dooran lahayn waxaan ma dhaceen sidaan moodaynay way noqon weeyday inaya anigu waxaan ahay ninkii intan sanka ka galiyay iyo hal la doorto war meen naga daa war waa liba halab loo higaadiyo sadex rootahe iyo saxiya ninkii in lahaabana higaadiisi halkay ku dambaysana waa adarkaysiin horta intiin in aniga raali iga haaday intii kale ee badnayd in saxniga hoos dhigayba waan idinka raali saxiya ninkii in lahaabana higaadiisi halkay ku dambaysana waa adarkaysiin horta intiin in aniga raali iga haaday intii kale ee badnayd in saxniga hoos dhigayba waan idinka raali gelinayaa waxa inagu dhacay leeyahay boqormeey xadbahdiina manboogaa la yiri waxaan anigu leeyahay war anigu adiga kaama naxay kumana dooniyo kolka horna dadka waan u sheeg kursigan doonayaa maxamed ma doonayaan maanta waxaan leh ku adashay iyo reerka buuxeed halka kaga tagtay baan anigu rajaynaya oo danaynaya ee anigu oran maayo sahan dambaan oran maanta wixii reed duuban qaba anigu laakiin waxaan kaga duwan hoon leeyahay waan baryayaa anigu walaalkayow adeerkayow lix saacadood gudaheed tolkaa isku soo dhiib marka horeysa jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdeeda qaranka ayaan siinaynaa raalli gelin buuxda annagoo ah awqaashe Didi Cismaan intii u sarreysay u talinaysay waxaan raalli gelin buuxa aan siinaynaa annagoo ka wakiila beelweynta Didi Cismaan aflagaadadii caydi ka soo gaadhay xildhibaankan geyna golaha ee halkii aan u geeyna ka leexday Maxamed Xuseen Meydhane raali gelin ma ka bixinay madaxweyne adiga iyo xukuumadda iyo intii kale qusayso ay gaadhe aflagaadadaas waxa uu qaartaa madaxweyne waxa ku gaaray ha ka feefanni waxaan ku leenahay ha ku deeqdo Maxamed Xuseen Meydhane dadkii soo doortay baan ahay dadkii golaha keenay baan ahay dadkii kuwii reer dudub dhexdiisa kii u kala dilay xalkooda ku jiray baan ahay inaan isku daweynayn Maxamed Xuseen Meydhane waxaan u dooranay maxaafadkan u dooranay tii caynka nasiib wanaag markii hortaba uu soo baxay in wixii aan u dooranay iyo doorashada iyadii halkan ka yiga gacantayadii waxaan suulka ku dhignay inuu wadadii aan ku dooranay garan maro oo dawladda had iyo jeer ku cabaareeyo nasiib darro ay noqoto aad bay nasiib darro noqoto taa waxaan leenahay waa waran loo noqon doonini midigtayadii weeyaan waxa halka gasheen maanta aan jawaab celinta ka bixinaynaaye waa waxa waa waran loo noqon doonini dawladda intii ku soo gaad dawladda raali ka noqo xildhibaankan waxaan leenahay maanta saacadda maanta laga bilaabo aan joogno dawladdu waxay ku dirnayday ku tala laakiin codkii reer Didi Cismaan ee ku fadhiday ee ku siinay anagu karsoonay waan kala noqon adduunkan intuu soo dhisnaa reer gelin darajada koowaad marba la bixiyay Jarmalka bixiyay tii labaad maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wax leenahay reer gelin darajada koowaad ayaan ku siinaynaa oo tii labaad ee adduunka laga bixiyaa iyo bara saabka basharku ixtiraam buu leeyahay marka la hadlayo walaalkeen wuxuu ku hadlay reer dudugga geela jira kuma hadlan ilaah baa igoog afka waa la macaanaystaa kelmad wanaagsan ba basharka adoo dhibaato in dhaxayso wax ka tarta tan labaad xildhibaankeenu wuxuu noqday awrkii heeriyadiisa cunay awr heeriyadiisa cunay wax la saaraa ma jiro marka qaraarka aan gaadhnay maanta waxa weeye kuwii shalay kuu footeeyay maantana waa la noqon labay leeyihiin dalkuna sharci buu leeyahay
كرسي بارلمانك وكفردي إنك أمرينا شرعك ويا للدولة سدو دونها نقول وانخلا نقولنا إنك لو حنسوق له وحب وحلقول نقضى حق